dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qorsheynaysa in ciidamadii ugu badnaa ay ka dejisay magaalada Xudure ee gobolka Bakool xilli halkaas ay ka soo ifbixeen shacab weyn taageero oo muujinaya dowladda deriska la Soomaaliya ee khilaafka xoogan uu kala dhaxeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha golaha shacabka arrintan garwadeenka waxay go'aan ku wada gaareen in ciidamo loo daabulo degmada Xudur si gacan bir halkaas lagu qabto kadib markii halkaas ay ka soo ifbixeen dad iyagu sheegay in Itoobiya ka taageersan yihiin diidana imaanshiyaha ciidamada dowladda Masar ee ka howlgalaya gudaha dalkeena madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garan oo la toonsan yahay inuu la shaqeynayo dowladda uu hoggaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isagu raali ka ah in arrintan waxaana durbadiiba la soo wariyay kulamo la yeeshay saraakiisha Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaan idin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyay la xiriira go'aanka dowladda Soomaaliya ciidamada ay ku geeyneyso Xudur arrintan iskoorimaad miyuu ku keeni karaa ciidamada Soomaalida iyo kuwa Itoobiyaanka miyuu noqon kartaa bilowga dagaal cusub oo loo dowlad ka dhex qirxaya arrimo kale ayaan xogtan idin kugu soo gudbinayaa koorsintaan ugu dagaalin faahfaahinta daawada ku soo birbogan muuqaalkana shargaro asxaabtaada la wadaag waa hagaag daawadayaal aan ku bilaabo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la soo wariyay inay go'aanka madanbaysa ku gaartay in ciidamada ay tahay muhiim in la geeyo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaana arrintan imaanaysa kadib markii halka ay ka soo ifbixeen dad shacab ah oo iyagu taageero u muujinaya dowladda Itoobiya oo markan khilaafka ugu xoogganaa Soomaaliya uu kula dhaxeeyo dadkan oo dibad baxyay ka dhigeen halkaas shacab uga qaaday inay taageersan yihiin Itoobiya kana soo horjoodaan dowladda Masar oo lagu wado ciidamada ay keentay gudaha dalkeena ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya go'aan ama mowqif adag iska taagtay walow madaxda qaranku aysan weli go'aan cad oo warbaahinta la wadaageen soo saarin haddana macluumaadku waxay daah ka qaadiyaan in mas'uuliyiinta dalka ugu sareysa sida madaxweynaha ra'iisul wasaaraha oo kaashanaya gudoomiyaha golaha shacabka oo isagu deegaanadaasi uga abtirsada ay qalinka ku duugeen inay muhiim tahay laga maarmaan ay tahay in la geeyo ciidamo badan degmada Xudur ee gobolka Bakool si amaanka degmadaasi gacanta lagu qabto shacabka halka ku nool la talaabo looga qaado kuwooda taageersan Itoobiya waxaa sidoo mudan in halka ay ku sugan yihiin ciidamo Itoobiyaana kuwa oo qaarkood sharci darro ay ku joogaan halka kuwa kalena ay sheegtaan inay ku joogaan ka tirsanaanshaha ciidamada howlgalkoodu haatan dhamaadka uu yahay ee loogu magacdaray ATMIS Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in arrintan isagu Itoobiya uu ku horboodayo isla markaana Itoobiya uu kaga qaatay lacaga malaayiin ninkan oo taageero dhanka militariga ee dowladda Itoobiya ka hela marka uu baahdo isla markaana aaminsan in kursiga uu ku fadhiyay ku hayn karaan ayaa sidoo kale la toonsan yahay inuu yahay shaqsiga isagu garwadeenka ka ah dibad baxyada la sheegay in lagu taageersan yahay ciidamada Itoobiyaanka kuwa oo iyagu ku sugan qayb ka mid ah gudaha dalkeena qoray toddobaad ka hor waxaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ka soo ifbaxay dad iyagu sheegay inay ka soo horjoodaan imaanshaha ciidamada Masar ee gobolka Hiiraan isla markaana taageero lixaad loo muujiyay Itoobiya tani waxay muujinaysaa sida Itoobiya ay faragelin ugu hayso gudaha dalkeena u dhexgashay dadka Soomaaliyeed isla markaana kuwo badan oo Itoobiyaan jacaylku wadnaha degay ay ku dhex abuuratay Itoobiya haddii dagaal Soomaaliya la gasho waxa u sahlan ku gacan sarreynteeda markii la eego dadka ay ku tabcatay gudaha dalkeena dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeeyay kuwa oo qaarkood dhaqaale lixaad ka qaatay dowladda waddankaasi halka kuwa kalena iyagu taageero lixaad waan loogeyn waxa Itoobiya ka kasbatay u haya kuwa oo ka soo horjooda raaq waliba oo dowladdaasi looga soo horjooday dowladda Soomaaliya ku dhaqaaqdo balse madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hoggaamiyo Xamse Cabdi Barre waxaa looga fadhiyaa inay tallaabo lixaad ka qaadaan dadkan iyagu shaaca ka qaaday inay taageersan yihiin ciidamada Itoobiyaanka xaaladda ciriga aba oo weli ka sii daraysa maamulka Soomaaliland oo ciidamada Tarabeel halkaasi ku daabulaya balweynta harto dhankooda diyaar garow xoogan ku jira Itoobiya oo arrintan faragelinaysa kadib markii hubiyay saanad culus ay ku wareejisay Colonelka Muuse Biixe oo kulamo xasaasi ah la yeeshay saraakiishiisa ammaanka dagaalkii ugu xoogganaa oo cabsi laga muujinayo arrimo kale aan daawada la idiin soo gudbinayaa magaalada Ceyrigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay foolaneysaa colaad xoogan tani ma waxay la mid noqon kartaa tii gobolka Sool mise waxbay kaga duwan tahay halkii ay ku dambeeyeen nabad ay soo joodiyeen odayaasha dhaqanka halkan ka soo jooda ee labada dhinac miyaa la qaadan karaa waa kuma shaqsiga dabkan hurinaya ujeedka ugu weyn Muuse Biixe arrintan uu ka leeyahay maxay tahay waxaan daawaday halkan idinkula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyay Ceyrigaabo wararka ka imaanaya yarma kale koorsintaan ugu gudagelin faahfaahinta ku soo birbogan muuqaalka nashar garee oo asxaabtaada la wadaag aan ku bilaabay daawadayaal maamulka Colonel Muuse Biixe Cabdi Weli waxa uu ka wadaa Ceyrigaabo xaalada abuuri kara dagaal culus iyo gacan ka hadal dhexmara ciidamada Soomaaliland iyo kuwa kale ee balweynta harti halkaasii ku sugan
صدح دي مالي وقدم بيسي دادريد وكالة دوان اجعيدة مدى سمالي لان قدها مقالة كدلين حالكا كوكل وكافر علي كلاسو جدا باشر البانت يقونا يدد كالدلين عالدو ويسيع كرنتهي ساعد وساعد كدن بيسا وضياش راغن كقاركوت كارهان كوكسو جدا بلوين تقر حاجيس وحيسو جدين ان حالد لديجيو نبان لغوصو دبالو دولكا وحاجر دادكلا وحجو غارنتا سيقا دعي سلامركان كوان دعوني يني مهم تاي دقال لقلو لغونا كلات كادو مقالة انو قولي هنتيسو مركل ليقو عرقابو qaabka uu sameysan tahay ma aha mid sahlan lagu kala adkaan karo waa magaalo labada daan la kala dago sida suuqyaraha iyo sidoo kale suuqweynaha waa labada dhinac ee beelaha harti iyo saaqay kala degan waana xaalad kale oo arinta si adkaynaysa maamulka siyaasiga qaatuma gaar ahaan hoggaamiyaha maamulkan waxa uu shaac ka qaaday in nabada ay soo dhaweynayaan dhankooda laakiin ay dagaal u diyaarsan yihiin hadii korneelka iyo xukuumadiisu ay wili ku saadkeystaan awood ku haynta magaalada Ceere Gaabo Axmed Cilmi Cismaan Crash madaxweyne ku xogeenka hore maamulka Puntland kana soo jeeda deegaanka ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ay lahaa talatoonsan yahay inay colaado hurinayaan waxaana uu ka duceynayaa in Ceere Gaabo uu doonayo in laba daan uu ka kala dhigo kana hirgeliyo laba maamul oo kala duwan Crash ma uusan cadeyn cid uu hoos geynayo daanta bari ee la doonayo beeshiisa isla markaana Puntland iyo qaatuma haysan cadeyn tan isagu rabo inay xukunkooda hoosagto marka la eego maamulka Soomaaliland gacan bir ah ayay ku hayaan magaaladan oo waxay ka taliyaan deegaano kale oo ku hareereysan xisadana waxay lahaatan loo dhigayaa inay tahay mid qabiileysan isla markaana laba beelo dhaxeysa laakiin dadka kale ka soo jeeda beesha harti waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay fursad marka la abuuri karta in maamul kale laga hirgeliyo deegaanada maamulka ama ugu yaraan deegaanada beesha harti halkaasi ku teedsan lagu soo daro maamulka qaatuma ama xitaa Puntland oo labaduba maamulo beesha harti u dhisan Soomaaliland gaar ahaan korneelka waxa la soo wariyay saacadihii dambe heen saraakiil ciidan oo kulamo kala duwan la yeeshay waxayna ka wada hadleen sidii loogu hortagi lahaa xisada ka soo cusboonaata Ceere Gaabo gacan bir ah maanka magaalada loogu hayl lahaa dagaal xoogan loogu diyaar garoobi lahaa saraakiisha qaar ee korneelku la kulmay waxay soo joodiyeen in beesha harti markaan ay u aragto fursad kale oo dagaal ay kula gali karto Soomaaliland isla markaana ay tahay in korneelka iyo xukuumadda diiso ay ka gaashaantaan shakhsiyaadkan kulanka ay la yeesheen Muuse Biixi waxa xigay taageero kale way heleen maamulka Soomaaliland oo lagu soo wariyay in Itoobiya ay gaarsiisay hub iyo sanad kala duwan waxana intaas sii dheer in korneelku uu amar ku bixiyay in heega la geliyo kumanaan askartiisa si dagaalka looga faa'iideysto waxaa jira macluumaad kale oo tabaaxaya in korneelku xisada Ceere Gaabo uu u kiciyay si markale ciidamada ku soo jiida gobolka Sool uu mashquuliyay weerar gaadmaan lagu ekeeyo laguna aarsado weerarka 29 Agoosto 2023.